وزيرك الشقاد يا رماء بلشدة محمد عبد الله وبسية وزيرك وزارة دوريستا يا هودا فرحان آذن هيبي وزير الدولة وزارة قرعسيقة محمود ورسامة شامع يا مصطفى أحمد مضح مشاريع دلد نقاد وكم إذا قد دهر قران إيه قاران ورورينتا كسو كبشادة عبارها ونصيح السارن قاران كورورينتا هاي ده عالمي كوة محلي يا شركة كشغية قدها سومالي لان وسي وده تشيرا كلان ورباهنا ugu qabtay xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ku leedahay magaalada Hargeysa waxay baaq u direy shaqaalaha ka shaqeeya shirkadaha iyo hay'adaha kala duwan ee ka hawlgala gudaha Soomaaliland iyagoona ka codsaday inay ka qayb qaataan qaraanka loo ururinayo dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada Soomaaliland waana kuwan iyaga arrimaha si ka hadlaya baaqaygu wuxuu ku aadan yahay oo kaliya shaqaalaha shirkadaha rayidka ah هل نقدان شركتها وين هي دهبشيل تلسوم سوم كيبل جناح ستها وين شركتها هو ده هل نقطة عمر يودي شركتها كلونا أنا لك ترين كده هم دمنت هو ده إنه باقى ودرينه شغاله هو ده ما ها كمبني قال لفتيسة هي مزول خله وهو هي شغالها وأنا لي أنا هاي كقريب غاتها قارن خاله ودرينه يو تدك أبارتو أي أسيفتي سایو گسوا کفتن اینو حالا اینو اینو نوشودی هر دگرانشیو هدیو گل اینو سای کابیاش اینی دقلی هنی هر مرکه نگه بگو قاتان و ای کمی نقدان داد که اما عشور حالا گذاهم اما داخلی کلا هست و اما نوشود حک بانه این نقدان داد سیو دوچره و حکلو یه ربع قانوت رینا و حال کنوق در رینا شقاله هیده عالمی سومالیلند ریسکه یکو محلیه آنیا گنا لینا های هرنا هنتی کال مغل با و قاتن ما انتنا waxa la idin kala marmay waxa weeye gacanta sara ka qayb badan gacanta hoose wax qaadanaysa ina ka baaq ka qayb qaadataan wax ku darsataan idinku ay istabaabashaysaan gudiyadan iyo gudiyada shaqeynaya iyo mutadawiciinta la dirayaa iskood bay ismaamulayaan idinkuna ismaamushaan ninkasta oo kalmadda dhawaaqeeda qaada khayr baa ugu jiro sadaqada qayb ka qaatay waanu halkeen doonaa inaanu uga cadeyno in qaadaan ururinteen dadkiina abaaru ay halkeen inuu ugu gurmeeyney ay waqtigeedii imika uu joogo waxaan ka hortanaynaa inay dad dhamaan cid kasta oo shaqal weynaa cidii balan qaaday anagu u mahadcelinayna cidii bixisana u mahadcelinayna cida aan wali soo gaarin laakiin si jicilna bixisana waxaan leenahay ka faa'iideysta sadaqadu jaari weeyaan bisha barakeysanay rabadaan awgeed oo la doonayo inaan ku taakulayno dadka abaar u sameeyeen sidoo kale aanu kaga gaashaamanno inay abaar dambe haddii ilaahay dhaxdo ay sidan oo kale ino halakeyso aan qorshahaasi wuxuu ka kooban yahay lix maxsuul ama lix madax oo waaweyn buu ka kooban yahay aan maxsuulka koowaad waxa weeyaan in dib loo celiyo 20 kun oo qoys oo ku barakacay abaarti marka dib u dejin loo sameeyo deegaanadooduna lagu celiyo haddii ilaahay dhaxdo maxsuulka labaad waxa weeyaan in 10 kun oo qoys la xooleeyo oo loo iibiyo xoolo marka 10 kun oo qoys wax noqonayaan 10 kun oo qoys oo ay ka dhamaadeen xoolii oo aan xataa siir haysanin xoolaha meel kale laga dooni maayo ee wax laga iibinayaa uu dadkeena wax u hareen marka 20 kun oo qoys baa ka faa'iideysanaya 10 kun lacag bay qaadanayaan 10 kun hadii la haydaado xoolay helayaan waxa mashruuca kamid ah maxsuulka saddexaad yahay in 25 ceelo dhaadheer iyo 20 dhaam oo waaweyn laga sameeyo meelaha biyahu ama baahida biyaha ugu badan ee ka jirta wadanka aan maxsuulka afraad waxa weeye in 12 maxsuulka shanaad baa jeedaa in 12 seere oo waaweyn la xiro si xooluhu ay ugu baxsadaan waqtiga jiilaalka hadii la haydaahdo wadankan wuxuu leeyahay 27 seere 26 seere imika diyaar inuu ah oo aynu ka shaqeyn karayna hadii la haydaahdo 26ka 12 kamid baynu xulanaynaa lixda gobole waaweyn baynu qaybinaynaa halkaasayn deedna ku ilaalinaynaa in waqtiga roobka ay xoolaha inuu ka ilaalino wax loo sameyn doona ciidamo ilaaliya maxsuulka lixaad waxa weeye in 80 kun oo geed laga beero wadanka uu bilaabmay oo socdaa fadlan alxamdu aan marka lixda maxsuule waaweyn baynu doonaynaa hadii ilaahay raaxdo inaynu qabano alaha rayidka ah waxaan ka codsanaynaa oo muxuu ahaa aan u soo jeedinaynaa oo aan ku boorinaynaa in ay aad iyo aad uga qayb qaataan muxuu ahaa qaadaankaas muxuu ahaa dadkaas muxuu ahaa abaaruhu ay dhibaateeyeen wax loogu qabanayo lagaga hortagayo
مشاريع إذا محوها يعني أبار ضمبة أو هذا إنه قلت ما هذا إلى هاي نقوم كهنه أي إنه كرجع شامنا إنه إن أي إنه محوها هذا إن وحي نودي يارسن أي إنه محوها كسم يسنه يا صدق مشاريع داس أي إنه محوها هذا قب بورينا بس عبد الله إسماعيل بيرشيا تلفيشك عالمي جاي سمالي كيبل هرجيزة.